halkani waa b b c london saacadda afrikada bari iminka waxay tilmaamaysaa 9:00 oo go'a. kulan wacano wanaagsanna khayrtana dhegaysanaysaa meel walbaad joogtaan. waa habeen arbaca khamiis ayaa soo gelaysa 25-ka bisha julaay. idaacaddan waxaad ku maqli doontaan: to the conclusion that the only possible explanation for the brittle fracture was the presence of liquid water. waa saynis yahanna ay u soo baxday biyo lagu arkay meeraha mars, taasoo sii kordhisay rajadii ahayd in lagu noolaan karo. bakistan waxaa la tirinaya codadka doorashadii guud ee maanta. syria weerarro kala duwan oo daacish ay ku qaaday dhul dowladdu ay xukunto waxaa ku dhintay ilaa 150 qof iyo ka badan. waxaad kaloo maqli doontaan: anagu maana su-aanta maanaan keenin nimaa dalka kusoo duula qabsaday marka anagu marka mowqifka iyaga puntland oo cad oo aan qarqarsoodin ahayn ayaanu u sheegnay. waa madaxweynaha puntland cabdiwali maxamed cali gaas oo maanta garowa ku qaabilay wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya oo ay ka wada hadleen xaaladda gobolka sool. ergeyguna waxaa isla garowa kula kulmay ismada gobolkaasi oo ay ka wada hadleen colaadda jirta iyo arrimahaas oo aan ka waraystay khabiir la socda xiisadda halkaasi ka ogan iyo qodobo kale. aadan saalimiin ayaa barnaamijka soo diyaariyey. waxaanse ku horeynaynaa wararka caalamka ee b b c da waxaa noo haya wariyahayaga axmed mursal. mahadsaned cabdinuur. saynis yahano ayaa sheegaya in ay heleen caddayntii ugu horreysay ee muujinaysa in meeraha maris uu biyo leeyahay. koox baaritaan oo talyaani ah ayaa shaaca ka qaaday wax u muuqda haro biyo ah oo dusha sare uu ka saaran yahay baraf meel ka hooseysa cirifka koonfureed ee meeraha cas. arrinta ayaa lid ku ah baaritaano horey loogu sameeyey biyaha meeraha maris, kuwaasoo ahaa kuwa fadhiya oo baraf ah ama aan joogto ahayn. balliga ayaa u muuqda mid si joogto ah dareere u noqon kara. tirinta codadka doorashooyinka dalka Pakistan ayaa ka socota dalkaas kadib markii doorashooyin guud oo ay rabshado hareeyeen ay dalkaasi ka dhaceen, iyadoo ay jiraan eedeymo la xiriira in ciidamadu ay doorashada galaangal ku lahaayeen. ra'yi ururin doorashada ku saabsan oo la sameeyey ayaa muujinaysa inay aad isugu dhow yihiin xisbiga ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray Nawaas Shariif iyo kooxda siyaasadeed ee uu hogaamiyo ciyaaryahankii hore ee Cimraan Khan. kooxda la baxday dowladda Islaamka ayaa 10 dad ah ku laysay mawjado weerara ah oo ay ku qaaday deegaano ay dowladda Suuriya gacanta ku hayso oo ku yaal koonfur galbeed dalkaas. dhowr weerar oo ismiidaamin ah ayaa gilgilay magaalada Suweyda oo ah magaalada ugu weyn gobolkaas. weeraro u muuqda kuwa isku xiran ayaa lagu ekeeyey guud ahaan gobolkaas. dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ee Suuriya ayaa sheegaya in ilaa 150 qof ay weeraradaasi ku dhinteen. xukuumadda Suudaanta Koonfureed iyo kooxda fallaagada dalkaasi ugu weyn ayaa wada hadallo uga socda magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan ku ogolaaday heshiis awood qaybsi. kooxo yaryar oo mucaarad ah ayaa la sheegayaa in aanay saxiixin heshiiska. madaxa golaha midowda Yurub John Claude Juncker ayaa wada hadal la leh madaxweyne Trump. wadahadalkan ayaa ah isku daygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in looga dheeraado dagaal ganacsi oo guud. gelinkii hore ee maanta ayaa golahaasi uu sheegay in badeecooyinka Mareykanka ay ku soo ragi doonaan canshuur gaaraysa $20 bilyan haddii bay dhaheen xukuumadda Washington ay ku sii adkaysato canshuuraha ay ku soo rogtay gawaarida loo dhoofiyo dalkaas. mas-uuliyiinta dalka Griiga ayaa sheegaya in 80 qof ay ku dhinteen inta la og yahay dab ka kacay keymo waaweyn oo ku dhow magaalada caasimadda ah ee Athens. waa dhimashadii ugu badnayd ee abid la diiwaan geliyo dalka Griiga. 10 qof oo kale ayaa weli la la'yahay. ugu dambeyntiina, xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa soo dhaweeyey go'aanka maxkamad Turki ah oo ahaa wareejinta baadari Mareykan ah oo laga soo wareejiyey jeel loona beddelay xabsi guri.
baadarigan ayaa loo haystaa dacwada argagixiso balse Mr. Pompeo ayaa sheegay in Washington ay xukuumadda Turkiga ka filayso talaabo intaas dheer warkiina waa naga intaas aan dib idin kugu celiyo Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo barnaamijka qaybihiisa kale Ahmed Mursal Hussein aad buu mahadsan yahay halkani waa BBC London waxay aan ku horeyno Soomaaliya magaalada Garoowe maanta isma reer Puntland ayaa waxay kula kulmeen ergaga qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay u gudbiyeen sida la sheegay qoraal ay ku saxiixay yihiin salaadiin fara badan waxa ay ka warameen qoraalkooda ay ku sheegeen mowqifkooda colaadda gobolka Sool ee xalkeedu aanu muuqan iminka marsi horeysay oo maanta ahaydna madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay wakiilka Michael Keaton waxay ka wada hadleen dadaalada beesha caalamka ay wado iyo sidii xal loogu heli lahaa colaadana loo dejin lahaa Dr. Gaas oo arrintaasi ka hadlay iyo xisadda gobolka ka taaganna waxa uu yiri waxaan kaloo ka hadlay arrinta tukarraq uu iga wareystay anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah gardarrada iyo duulaanka qaawan ay ku soo qaadeen nimankaasi dalkan inaysan aggressionkaasuna uusan noqon doonin mid indhaha laga qarsan karo dabcan iyagu waa UNO way iska rabaan in nabadgelyo dhacdo oo shaqadii sii weeye laakiin waxaa la yidhaahdaa anagu maana anta maannan keenine nimba dalka ku soo duulo qabsaday marka anagu marka mowqifka iyaga Puntland oo cad oo aan qarqashoodi lahayn ayaan u sheegnay oo aan kala hadalay marka intaas uu weeye nabadgelyo ma jirayso dadcod ogtihiin ilaa inta dhul lagu soo duulay gardar lagu qabsan karo lagu haysan karo marka intaas uu maan ka wada hadalay Linciisana wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Michael Keaton ayaa waxa uu sheegay in xaaladda tukarraq ay tahay in loo baahan yahay in la dajiyo oo la baajiyo dagaal taabadalkeedana xal siyaasadeed loo helo lana tixgeliyo buu yiri tan dadka deegaanka We've also discussed the situation in Tukarak where I think we need to try and prevent violence and find a political solution that recognizes waxaan rabnaa in xaaladda labada dhinac la dajiyo si colaadda ay meesha uga baxdo and indeed of Somaliland but that also involves the people of the region in decisions about their own future waxa loo baahan yahay in ay go'aan ka qaataan labada dhinacba go'aankooda mustaqbalka go'aan la'aanta labada dhinac ayaa moodaysa in uu arrinta si marqinayo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Michael Keaton oo maanta Garoowe ka hadlayay markii halkaas uu kula kulmay Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo ay ka wada hadleen xisadda colaadeed ee gobolka Kogan haddaba mar iyo laba maaha inta Michael Keaton iyo ergooyin ka socda beesha caalamku ay u tageen hargeysiga Garoowe in aan xal loo helo dhibaatada halkaas ka ogan haddaba maxaa ka soo kordhay dadaalada nabadeed ee laga dhexwado labada dhinac su'aashaas iyo kuwo kale ayaan markii horeysay telefoonka waxaan ku weydiiyey Zakariya Yuusuf oo ah khabiir ka tirsan hay'adda caalamiga ah ee la socota wadamada xasaraduhu ay ka jiraan ortor waxaa laga fili karaa in waa arrin oo dhaxdhaxaadi wuxuu wadaa cusub dabqaadid iyo dhaxdhaxaadin uu wadaa horena Soomaaliland waa u tagay Hargeysa waa u tagay kana waa uu yimiday wuxuuna rabaa inuu ka jaba gaaro labada dhinac furanta si oo waji ka waji ah in laysu hor yimaado oo xal dhaba laga gaaro arrinta iska horimaadka tukarraq ama khilaafka oo tukarraq in xal laga gaaro aimkii ujeedada intaas waana wax loo asaangareeyey ama waajibaad si gaara loo saaray inuu hawshaas wax ka qabto marka ma waxay muujinaysaa dadaal beesha caalamku ay u lantahay oo weliba si cad aan u leeyahay in EU-da xataa dalageedii u direen sida aan ka warhaayo ururka midowga Afrika way ku mashquulsan yihiin haddii aad xasuusatid warbixintii aan qornay ICG aan uga hadlayna dagaalka tukarraq waxaan ku guwaabinay dhinacyada dhan oo inay ka gaabiyeen UN-ka dadaalkoodii inay ka gaabiyeen EU-da iyo ururka midowga Afrika oo aan leenahay sidii loo
baahna wax uma ayna qabanin waa in dadaalka la laba laabo si loo baajiyo dhiigga iyo barakaca tirada badan maxaa kamid marka dadaalka iyo cadaadiska la saari karo ee labadan dhinac Hargeysa iyo Garoow waxa horta labada dhinacba waxay ku wada xiriirin beesha caalamka waxayna ka helaan taageerooyin in wax koonin uma noolaan karaan in marka Soomaaliyana waxaba hadda si gaar ah in ugu xal saaray arrimaha siyaasadda UN ka ugu xal saaran marka taasa in Michael Kenty roolkiisa oo koobad ba u yahay siduu nabad uga aslaaxan lahaa nabad uga dhiglaasho kaashanayo ee dhinacyada kale maalintii waxa la socotaa in UN humanitarian ka ninka qaabishan ama deeqaha ama hadii kale UN OCHA in ay tagen ay ka wada hadleen in arrimaha nabadda ay si toos ah yiraahdeen waa in xal laga gaaraa colaadada hadii kale waxa in nasiib badanayo dhibaatada bini'aadamka gaarayso waa tahay Keating waxa la yiri Garoow wuxuu kula kulmay salaadiinta iyo isimada ee gobolka ama kuwa Puntland marka talada xalku ma wuxuu ka go'aa labada maamul mise cuqaasha iyo salaadiinta ee gobolka labadaba waa la dhigi karaa waana labada dhinacba waa wada muhiim waana Keating uu la kulmay in madaxda oo Puntland madaxda Soomaaliland uu la kulmay kadibna inuu elderska inta ugu gudba ayagana taladooda la ururiyo oo markaas la raaca markaas wixii ka soo baxo processka waxaan saas u leeyahay kama dambaysta go'aanka waa siyaasad waana madaxda labada maamul waa laakiin ayagana waxay leeyihiin Soomaali culture-keeda markii la fiirinayo muhiimaday leeyihiin dhaqanka culays saari leeyihiin oo ay culays saari karaan dhinacyada haddii xal la waayo midalan oo dhinacyadu ay meeshooda ku adkaystaan Soomaaliland xuduud diban soo xireyna Puntland gobolkii waana la ka qabsaday hana loo ka baxo ama dagaal baan ku xignaa maxaa la fili karaa inay xigto hadii qiri qiri timaado adduuk waxana xal laga gaari karin Cabdinuur ma jirto arrintii oo 98kii Ethiopia iyo Eritrea digi baana ku daatay maanta waa kana xal laga gaaray oo Ethiopia 98 dhejiska Algeria ee sida tooska ay u diida maanta waa u jeedaa inay ogolaatay inay ogolaatay horta waxana xal laga gaari karin ma jirto kaliya waxa loo baahan yahay dulqaad iyo sabr iyo dadaal in loo galo Zakariya Yusuf oo ah khabiir ka tirsan hay'adda caalamiga ah ee la socodka dalalka xasaradu ay ka jiraan ee magaceeda marka la soo gaabiyo ICG la yiraahdo oo telefoonka igu waramayay halkaad naga socotaan waa laanta Soomaaliga ee BBC London magaalada Muqdisho tan iyo maanta dadku waxa ay ku nafiseen jidadkii muhiimka ahaa ee in dhawaale xirnaa isbeddel ayaa ku dhacay ee dadkii iyo gaadiidkiiba iyo isu socodka wadooyinka muhiimka ah ee magaalada waxay ka dambeysay markii goobihii ay kontaroolada ka dhigteen ciidankii la oran jiray ciidanka xasilinta ee magaalada Muqdisho ee meel gaar ah ee lagu xareeyay oo ay baneeyeen goobihii ay fadhiyi jireen sida daraadeedna isbeddelkaasi uu ku yimid gaadiidkii iyo isu socodkii ee dadweynaha isbeddelkani waxa uu qayb ka yahay qorshe loogu talagalay amniga caasimadda markii horeysana waxa iga waramay wariyaha BBC-da Ibrahim Maxamed Aadan Cabdinuur xaaladda magaalada Muqdisho toddobaadkan aad bay u deganayd waliba isu socodka dadweynaha iyo gaadiidkuna wuxuu ahaa mid aad u sareeya marka loo eego bilihii ugu dambeeyay tani waxay ka dambeysay markii jimcihii hore madaxweynuhu markii uu la kulmay gudiga amniga qaranka in loo sheegay in laga qaado ciidanka baraha gudaha magaalada ku yaala isla markaana la fududeeyo socodka iyo dhaqaaqa dadweynaha sidoo kale wuxuu madaxweynuhu gudiga amniga qaranka kay ciidankaba uu faray inay la yimaadaan xeelad ka bedelan xeelada hadda oo ay amniga caasimada ku sugayaan tan iyo waqtiga waxa la qaaday barahi kontrolada ee isgoysyada muhiimka ah ee magaalada dhexyiilay taasi waxay keentay in dadweynaha iyo gaadiidkuba ay si fudud magaalada ku dhexmaraan dadweynuhu waxay aad uga mahadceliyeen hadalka madaxweynaha iyo sida loo fududeeyay socodka dadweynaha ee magaalada magaaladu way xasilooneed oo waxa dhibaato ah muddadaas toddobaadka ah kama aanay dhicin dadweynuhuna si caadi ah ayay shaqadooda magaalada u wataan ganacsiyadii waaweynaa iyo xarimihii waaweynaa tagistooda bangiyada dhammaan dadku waxay ku sheegayaan markay u socdaan in markii hore saacado badan ay ku qaadan jirtay laakiin hadda ay daqiiqado ku qaadanayso gudahaana waxaad moodaa Cabdinuur magaaladu inay aad u degan tahay marka laga reebo in xarumihii dowladda sidoodii weli ammaan amniga loo xoojiyay oo loo ilaalinayo oo weliba feejignaan dheeri ah ka muuqato meelaha qaar gaar ahaan barihii kontrool ee qaraxyadu ay ka dhaceen labadii toddobaad toddobaadkan ka horreysay aad buu maasan yahay wariyaha BBC-da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan qodobkaas dhegeystayaal fara badan ayaa Facebook BBC Soomaali kaga soo ra'yi dhiibtay waxaa kamid ah Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho runtii aad ayaa u soo dhaweynayaa bay tiri wadooyinka la furay waxayna ahayd caqabad aad u weyn oo naga haysatay isu socodka
dadweynaha ee magaalada ayaa tiri saxaradid xaashi ardaale oo jooga magaalada booremana aad ayaan u bogaadiyey buu yiri in dib loo furay jidadkii caasimadda ee xirnaa muddada badan waxaana caddaatay in jid la xiraa aanu amni iyo xasilooni keeni karinin waa tahay khiyaartan dhegeysanaysay qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af soomaaliga ayay ahaayeen oo facebooka oo raayigooda ku soo dhiibtay halkani waa london waxaa noo soo socota doorashadii dalka Pakistan iyo balliga kan biyaha ah ee meeraha Mars laga helay laakiin markan waddanka Suuriya sida warka aad ku maqlayseen isqarxin iyo weeraro ay sheegatay kooxda Daacish oo ka dhacay koonfurta dalka waxaa ku dhintay dad si cagacagaynaya 150 wararka qaarkoodna ay leeyihiin 180 iyo tiradu sii maraysa waxay ahaayeen kuwii ugu xumaa oo kooxaha jihaadoonku dalka ay ka geystaan kooxda u dooda xuquuqda bini aadamka arrimaha dalkaasna dusha kala socota ayaa waxa ay sheegtay weeraradani inay ka dhaceen dhowr meelood oo dhul dowladdu ay xukunto oo gobolka Suweedda ka mid a dhulkaasi qayb ka mid a Daacish ayaa haysata wararkii ugu dambeeyey waxaa noo haya maxamed cadde oo istuudiyaha igu weheliya maxamed daqiiqadii ugu dambeeyey sida ay sheegayso warbaahinta xukuumadda waddanka Suuriya dadka weeraradaasi lagu dilay tiradooda hadda waxa ay gaartay ilaa 166 kuwa dhaawacana waxaa lagu tilmaamay inay tahay ilaa 180 waxaa weeraradaas ay ka dhaceen gobolka koonfurta waddanka Suuriya ee Suweyda halkaas oo dhinacyo ka mid a ay joogaan ururka isku magacaaba dowladda islaamiga oo sheegtay inay weerarkaasi ka dambeeyeen war internetka ah oo ay xukuumaddu leedahay ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in ay ururka Daacish ay qabqabteen dad rayid ah waxaana xukuumadda sidoo kale ay sheegaysaa in ay goobihii ay weerar ku qaadeen sida laga sii daayay telefishinka waddanka Suuriya ay xukuumadda la wareegtay oo tuulooyinkii ku hareeraysnaa deegaanada weerarada ku dhaceen ay hadda gacanta xukuumadda ku jiraan canaasirtii sida hadalka loo dhigay ka tirsanaa ururka isku magacaaba dowladda islaamigana ee ku soo dhuuntay tuulooyinkaasna laga nadiifiyey maxamed cabdi aad buu mahadsan yahay halkaad nagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b c london waa tahay sidii warka caalamka hadday aad ku maqasheen saynis yahano cilmi baaris sameeyey ayaa waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin in ay heleen daliil cad kii weliba ugu horeeyey uguna macno weynaa oo ah in meeraha Mars biyo uu leeyahay saynis yahanadu waxay dirseen sawiradii dayax gacmeedyadu ay muddada soo qaadayeen oo muujinaya wax u eg haro weyn oo 20 kilomitir ku fadhida oo leh biyo joogta ah roberto orsey waa saynisyahan ka tirsan macadka talyaaniga ee hawada sare oo cilmi baaristan horkacaya kooxihii sameeyey wuxuu yidhi biyo dareere ah oo mars lagu arkay waxaa lagu macnayn karaa wixii nooga soo baxay ee baaritaankii muddada aan wadnay we saw that the bright reflections we were observing no matter what you think waxaan aragnay iftiin nagu soo noqonaya markii aan u kuulgaraynay wax walbay kula tahayba cirifka koonfureed kayd baa ku jira aan ku soo gabagabaynay waxa keliya ee suuragalka ee lagu sharaxi karo iftiinkan soo noqonaya waxa weeye in ay biyo ku jiraan kooxdan saynisyahanada ee talyaaniga ah oo muddo dheer shaqadan soo waday waxay adeegsadeen dayax gacmeed sahan kala duwan sameynayey waxaana uu qaabaynayey intii u dhaxaysay 2012 ilaa 15 roberto batistan waa madaxa laanta hawada sare ee talyaaniga wuxuu yidhi natiijadani waa mid ahmiyad weyn ku fadhida we knew that mars about 3 billion years ago was full of water waan ogeyn majiiraha mars ilaa iyo 3 bilyan oo sannadood inay biyo ka buuxeen waxbaa dhacay wixii markaa ka dambeeyey jawiga oo dhan ayay ku dhaceen waxaasi sidaas ayay ku qalaleen waxaan ogsoonnahay barafka markaan u kuurgelaynay mars waxaan helnay markhaati kac ah barafka hoostiisa ee oogada mars ah in ay harooyin ku yaallaan ayna ku jiraan xaddi fara badan oo biyaah bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo waraysiyo warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka bbc somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga mar kasta iyo meel kasta.
إريتريا waxaa la leeyahay cadaad siyaasadeed saaran ma ku dayan doonta Ethiopia xagga isbedelada laga hadlayaa saacadii markaan Pakistan oo iminka ay socoto tirada codadkii maanta laga dhiibtay doorashadii guud waxaana laga codeynayaa meelo fara badan iyadoo dhinaca kale intii doorashadu ay socotay qara xoog leh uu ka dhacay goob laga codeynayo 30 qof iyo ka badan ay dhinteen hase ahaatee dhinaca kale waxaa soo baxay eeda militariga loo jeedinayo la leeyahay gacmaha ayuu kula jiray doorashada iyo natiijadeeda sida ay muujinayaan ra'yiga cabirada dadka laga qaadayna aad iyo aad waxaa haatan isugu dhow xisbiga ra'iisul wasaaraha xukunka laga tuuray Nawaas Sharif iyo xisbiga uu hoggaaminayo Imran Khan haddaba wararkii ugu dambeeyay waxaa ila fadhiyay istuudiyaha oo noo haya Mawlid Xaaji Cabdi Cabdiraxmaan Hassan tahay een doorashada een codadkii la dhiibanayay waxay soo xirantay saacadda Afrikada Bari maanta markii ahayd 4:00 galabnimo waxaana haatan soconaya tirinta een codadkii la dhiibtay waxa doorashadani u diiwaan gashan 406 milyan oo qof waxaana loo tartamayaa 272 kuraasta baarlamaanka ah 172 haweena ayaa kamid ah dadka u sharaxan baarlamaanka waxaana jirta in 372,000 oo askari la geeyay meelo kala duwan oo wadanka kamid ah si ay doorashada u ilaaliyaan doorashada maanta malaayiin qof ay codkooda ka dhiibanayeen markii ay saaki dadku isku soo baxeen waxaa jirtay sida aad xustay in magaalada Quetta uu qarax ka dhacay qof ismiidaamiyeen halkaasii qarax ka geystay 30 qof ayaa halkaasii ku geeriyootay waxa kale oo laga soo sheegayaa meelo kala duwan oo wadanka kamid ah inay ka jiraan dhacdooyin qaraxyo yaryar iyo waliba rabshado ay ku dhaawacmeen ilaa iyo dhowr qof sidoo kale 2 qof oo kale ayaa lagu soo horramayaa inay ku dhinteen goob kale wararka waxaa hadaba kamid ah in doorashada hadda ay marayso in lugta la isku hayo ama cagta la isku hayo ama qoobka waxaana intaasi si raacda in xisbiga uu hoggaaminayo Nawaas Sharif oo loo haysto musuqmaasuq isla markaana hadda damiin banaanka ku jooga xisbigiisa la yiraahdo BMLN iyo xisbiga kale ee la yiraahdo BTI ee hoggaamiyo ninkii hore u ciyaari jiray cricketka Imran Khan labadaas nin ayaa ugu muhiimsan ninka kale saddexaad waxa weeye nin la yiraahdo magaciisa Bani Gala oo isaguna markaasii inta badan kamida xisbiyada laakiin labadaan nin ayaa ugu muhiimsan ragga doorashada aadka uga qayb galaya halkaas aan saxo doorashada waxaa sidoo kale qayb ka ah wiil ay dhashay haweeneedii hore ee ra'iisul wasaaraha wadankaasi ugu ahaytay Bahuto marka saddexdaas nin ayaa inta badan waxyaalaha ugu cadcad ee doorashada tahay marka waxaa la leeyahay xisbiga Nawaas Sharif oo hoggaamiyo ay ku eedeenayaan dawladda iyo gaar ahaan ciidamada militariga in ay ku sameeyaan khalqalgelin taageerayaasha Nawaas Sharif isla markaana ay dhici karto doorashada inay ku shubtaan ciidamadu ama ay lug ku yeeshaan adunuro dalkan Pakistan la yiraahdo ilaa iyo 71 sano ee uu jiray ciidamada waxay ku lahaayeen loolan aad u weyn dhinaca siyaasadda oo gaar ahaan doorashooyinka mararka qaarkood waxaa la sheegaa inayba afgembi wadanka ka sameynayaan waxaana la sheegaa in ay dowladan hadda ay tahay tii ugu horeysay ee shicib ah oo nidaamka door dowladda ama maamulka ku wareejisa dowladka oo la soo doorto waa hadii sida ay tahay ay ku dhamaato codadka doorashada marka waxaa la filayaa in natiijadu ay soo bixi karto berri oo qamisa waa beriga lana ogaan doono cidda ku guuleysta doorashada laakiin ilaa iyo hadda lama oran karo ciddaasi ayaa ku horeysa waxaa la sheegayaa in doorashadu ay si weyn u adag tahay tirintiina ay socoto meelaha qaarkoodna ciidamada ammaanka laga cabanayo iyadoo haddana ay jirto in Imran Khan isagu uu kalsooni badan ku muujinayo inuu doorashada heli doono guusheeda aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mawlid iminkana Eritrea oo lagu hayo cadaadis caalami ah waxaa la doonayaa in dalka isbedelo sal iyo baara laga sameeyo kadib heshiiskii nabadda bisha tan ay Eritrea la gaartay Ethiopia oo lafteeda isbedelo waaweyn oo aad loogu hambalyeeyay uu dalka ka wado qaarna uu hirgeliyay ra'iisul wasaare Abi Ahmed labada wadan xiriirkii diblomaasiga ah waa soo ceshadeen kii ganacsiga waa ay fureen waa ay ka heshiiyeen colaadii 20 sano iyo ka badan u dhaxaysay oo ay isaga dhinteen dadka badan 80,000 oo qof ra'iisul wasaare Abi Ahmed ayaa bilaabay in uu gacanta u haadiyo Eritrea iyaguna waa ay ka yeeleen waana la heshiiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labada wadanna booqasho ayay isdhaafsadeen waxaase marka laga hadlayo isbedelada Ethiopia ka socda kuwa lamida laga filayey Eritrea
عدد سياسرا وزير كورفا في إريتريا يمانا قبر مسكل هو رئيس جارس سي بي بي سي ذا يوحى وكهري أهمية هالشيز كان بدأ أي لجلين إثيوبيا. Now I think the whole focus will change into development. I think. وحيلتها هي إن هذا يدير الدوسي بوحدة ووريج دون تهر مركا. رئيس الوزراء أبي أحمد يوم دحوينه هبا. وحي عربك قوات كيان. سيدا يسوع بهين دنا هلا بضدل. وحي موقتها إن إريتريا سوين وقف إذا سنكر تارينكا. أو يجران إن عيب بدن أو يكهر مري كرتو. وحيلتها هي إن هدي أنا ود صار نهر مركا. ومستقبل كنا نقوم دونا ميت افتي ميا. If these are devoted towards development. The future can only be bright. وزير كاس رير إريتريا وأوسي هذلي وحا كهذلي عنا قبتين تقول لها مانك غرامة ميدوبي وصاري دالكيسة وسببت هذا غيبهان وحلقة صاري هذه أها إريتريا إني تاقي جرتي أورك شباب إلا دقال لما دولة الصومالية وزير كإريتريا قبر مسكلنا وحا أكيري هذا كهر إلى إريتريا. The sanctions were not imposed on the basis of law. In fact, with all its... So, Rugida, on a gabatayn to kumasar isu nain ghanun, labahanti ina waxyaba badan aya khaldan in la amini karako waxda kormerka, waxayna afar sanudad usixigxiga kuqal ilini yeyn aedaynti hore. Eritrea, xirirka ayla leedahay al-shabaab maaha midla aedayn karo, taasina waxay udub daxaad u ahayd aedaynti hore. Sida daraadeed majirto, hab qanuni ah on labahanti lagu sarayn karo, إن لا سي ودا قنا قبتين تا. Continue the sanctions. وزيركا ورفا فينتا إريتريا يمانا قبر مسكل أو بي بي سي دا ورمي هالكاد نغلا سعطان والانتا بصماليق بي بي سي لندن ورئيمنك سوالا عينا وحا وشيق يا دادك بدن لببقل أو قف إن لا سووري إن أي كل انتان كونفورتا قلبادة ودنك السيريا أو مانتا ويرا رئيس حيحيقاي كوحدة داعش أي كجيستي دول أي إذا ماذا حكومان وركاس وحي كسر كرلنا وإنه إذا على هالصوص على هالدي برهالي كل غضة تفاصيل شو هذا مركنا وحن أقولينا إنديا هي وحي حجنا ساحرير كإلى لذا أفريقيا وحنا أي كفرن دون تاسديدي تمس فرضا ضعصب رئيس الوزراء إنديا هي بقشة كت جي يوغندا وح أسس على ذلك ساوث أفريقيا وح أشياء جي سفر كسرني هي أصلا موجنا إسا ذلك سوينو دوني إنه هذا حجية حرير كأفريقيا ولا لي هي عبد القادر يوسف عليه يا كورمية. Mr. Modi ayaa hadalkaan sheegay xilli uu qudbad ka jeedinayay baarlamaanka dalkaasi Uganda, waana booqashadii ugu horeysay tan iyo intii uu noqday ra'iisul wasaaraha India. Waxa uu soo dhaweeyay qorshaha madaxweyne Yoweri Museveni, kaas oo dhiirigelinaya dib u soo laabashada xiriirka labada dal, kadib markii uu xiriirkooda xumaaday xilligii dalka Uganda uu ka talinayay Idi Amin Dada 1977-meeyadii. Dadkeenu waxay ka mid yihiin dadka kale ee xiriirka wanaagsan uu Uganda kala dhaxeeyo, ayuu yiri Mr. Modi. Waxa uu intaas ku daray in intii uu Mr. Museveni dalka hoggaaminayay uu aad u caawiyay dadka ka soo jeeda Hindiya ee ku dhaqan dalkaasi Uganda. Hindiya ayaa sare u qaaday maalgashigeeda qaaradda Afrika, waxayna dhammaan suuqyadeeda u furaysaa wadamada Afrikaanka ah si ay u soo jiidato ganacsiga Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay in in ka badan 6,000 askari Hindiyaan ay qayb ka yihiin mashruuca nabad ilaalinta ee Afrika. إن كبدن بقولي لحذن كمدها أسكر تاسي أيا دنتي يوغو كوغوذ جرش قدودا مستمودي أيا شيغي إن هندي أو شقين دونتو سيدو كلانا لشقين دونتو داتك إيو دالك رير يوغاندا وحاو سيدو كلا شيغي إن بقول كيبات دواتن إشان بلشادو كودقان هندي أيو يوغاندا با أي داد دوكو هسيسا صدن إشان سنجر مارك وحاو يرها دي مستقبل كيدا يرتو ليدهاي وحالا جوغا حلي لديسي لها مستقبل كودا. أدب ماسيني هاي عبد القادر هل كان نجلس عطانا ولندن حبنتا سبورت جرا وكان موليد حاج عبدي. وركع يارها وها كمدا وها جرتا إن تشامبيونز ليج سيرفر هبكي سي عاو عيارة كترسن لعيارة يو قوها باتي باريسوف يو HGK ayaa ciyaarahaatan ay dhaxmareysa waxaana ciyaartaasi hadda ay joogtaa Ever iyo Ever ciyaarta kale ee socotaana waxa kamid ah Kukasi iyo Karabakh FK ayaguna Ever iyo Ever ay isla mar ay isla dhaafila yihiin Lodrges Resgard iyo VDFC ayaguna Ever iyo Ever ay ismarayaan goor dhowna waxa bilaaban doonta ciyaaro xiiso leh waa laba ciyaarood Ajax iyo Stormgrass ayaa ayaguna saarka doona Celtic oo ka dhisan Scotland iyo Rijsbrug ayaguna waa is arki doonaan oo ka dhisan waddankaasi ee Holland
ورقة كلا عيالهنا وحا عبدالنور وكاميدا وين لو سعنا كوبكا دون كواتن لسو قبقبه قورال كلا دون عيا لقود ليه كوبكا سي وحا مركا جيرتي ايضونا إن عيارتوي دي كقايب قلسي كوبكا سي لسي أبال مرلكا لدون لكن دافع ودش ودا كاسي ودا كاسي فرانسيسكو ليرادة بنيمين بافاد ايا كو قولستي قولو كدلي أرجنتين قولو كقرح لبادان كوبكا دون عبدالنور aad baad u mahadsantahay koobkaas iyo warkaas ayaan u dambeeyay idaacaddii caawa waa inuu aroorta hadii ay barale ka noqdo inta ka horeysa nabadeed.